Hudud da u dhaxay labada dowladood ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto sansaan colaadeed. Warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Suudaan ayaa baahinayaan in labada dowladood ay ciidamadooda si hor leh u kala geynayaan xuduudkooda. Mid ka mid ah wargeysyada ka howlgala dalkaasi Suudaan oo laga soo xiganayo ilo wareedyo ay ku kalsoon yihiin ayaa sheegaya in Itoobiya ay kumanaan askari geysatay xuduudka labada dal iyada oo laga cabsi qabo in ay dhacdo dagaal labada dowladood u dhexeeya. Wahibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.